iyadoo maalmihii uu dambeeyay hay'adda shaqaalaha dawladda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay shaacisay in xarumaha kala duwan ee dawladda ay ka banaan yihiin fursado shaqo kuwaas oo dhalinyarada kala duwan ee reer Soomaaliland ugu baaqeen inay soo xareystaan CV-yada ay ku doonayaan shaqada waxaa CV-yadoodii shaqada soo xareystay dhalinyaro tiro badan kuwaas oo arrimadii hore ee SACCO u fariistay imtixaanka shaqada waxaana arrintani si mugla u faahfaahiyay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Sharmaarka Geelle waxaana hadaladiisii kamid ahaa ugu horreyn Ilaahay baa mahadlay inoo soo dhameeyay maanta hawl wanaagsan oo muddo dheer iyo hawl adag oo saraakiisha kala duwan hay'adda shaqaalaha macadka shaqaalaha iyo macallimiin madax bannaanay muddooyinka u dambeeyay ay ku jireen diyaarinta xulidda 2020-ka shaqo doon ee nagala shaqeyn doona mashruuca madax taabashada shaqaalaha dawladda sidaad ogeydeen wuxuu ahaa shaqo aan u baahnayn dhammaan jaamciinta kala duwan dabcan criteria iyo shortlist iyo team umaanaasi kala saarin oo shaqada ay qabanayaan uma baahnayn waayo aragnimo aqoon gaara gaar baan ugu tababari doonaa waxay nooga qaban doonaan laakiin si dhalinyarada kala duwan ee qaranka aan u helno xogtooda inta shaqo doona qaybaha kala duwan ee shaqadu iyo kulliyadaha kala duwan ay yihiin iyo sidoo kale inay naftooda tijaabiyaan mararka qaarkood hannaanka iyo habka wanaagsan imtixaan loo galo sida la isku qiimeeyo aqoontii aad baratay iyo halka aad ka taagan tahay meelahaydu baanta inaad kors kaga qaado arrimaha kala duwan ee shaqaalaha macadka shaqaalaha dawladda iyo hay'aduba iyagoo iska kaashanaya waxay diyaariyeen imtixaanka tirada badan maanta inoo fariisteen mid walbaba uu guuleysanayaa in shaqo ku guuleysata iyo in ku guuleysata inay isqiimeeyaan heerkooga aqooneed halka ay taagan tahay iyo meelaha uu uga baahan yahay inuu naftiisa kor uga sii qaado sidoo kale bishaarada wanaagsan baa waxay tahay in hay'adda shaqaalaha dawladdu ay suurtagelisay rekoordka shaqadoonka oo tiradan ay noqon doonaan inta bilot ahaan aan ugu tijaabin doonno inay hawshaasi hirgasho insha allahu shaqooyinka dambe haddeed soo baxa calaa kulliyad baan ugu yeedhi doonaa kolba oo gruub gaaran kolba soo xarayn doonaa sidan isku furan haddeed ugu yeedhimayno marba kulliyadda shaqadaas ay khuseysaan u yeedhi doonaa dabcan way badnayd hawsheeduna way badnayd laakiin ilaahay fadligii ujeedooyinka laga leeyahay baa ka tiro badan inta guuleysanayso kaliya guulo kaloo tiro badan baanu doonaynaa mashruucan iyo soo xariisiga nimka ay soo xariisteen in hay'adii macadkuba haddii aqoontaasi iyo shaqo doonka ay uga faa'iideysteen waxaan la sheer garayn doonaa ama la wadaagi doonaa hay'adaha ka shaqeeya shaqo bixinta ee kale ee dawladda u nahayn ee shaqo bixiyaasha baan la wadaagi doonaa shaqaalaha diyaarsan ee shaqo doonka ee criteria iyo shuruudaha wada adag ee ku xidhan soo wada dhameeyay waxaan la wadaagi doonaa hay'adaha caalamiga shirkadaha gaarka loo leeyahay wasaaradda shaqada dhammaantood waxaan hor dhigi doonaa dadka soo xariistay iyo sidii loo maareyn lahaa waxaan rajaynayaa qof walba maanta shaqada soo xareystay inuu nooc kale ugu guuleysan doono ama si kale uga faa'iidi doono haddii aan la yidhaahdo intii ku guuleysan doonta waan u hambalyeynayaa inta kalena wax kale unbay ku guuleystay magaca guushoon baa kala duwanaan doona waxaan fursadda uga faa'iideystay inaan u mahadceliyo dhammaan dadka hortiina taagan oo maalmihii u dambeeyey iyo maanta si adag uga shaqaynayeen hawsha baaxadda leh adagi ay qabsoonto oo tirada intaa laga martigeliyaan waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Hargeysa oo nagu noo ogolaaday inaan xaruntooda aan ku qaadnay imtixaanka sidaa u kala duwan shaqaalihii shaqadoonkii iyo ardayda tirada badneed ee saaka soo xareysatay waan ugu hambalyeynayaa hannaankii wanaagsanaa mutaadibnimadii nidaamkii hannaanka ee aqoontu ka muuqatay ee waqti yaroo kooban ay ku maaraysmeen inay galaasidooda ay ku kala habaysmaan ama ay shaqada iyo imtixaanka ugu fadhiistaan dhammaantii waxaan idin rajaynayaa calaf wanaagsan dhammaantiina waad guuleysanaysaan insha allahu aad baad idinku dhammaantii umahadsantihiin dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyaradii imtixaankani maanta u fadhiistay iyagoona rajo fiican ka muujiyey imtixaankaasi ay galeen waxayna yidhaahdeen Cabdishakuur Xuseen Xaashi baa la yidhaahdaa waxaan ka soo baxnay imtixaankii loo galayay data collection-ka ay doonayso Civil Service Institute-ku imtixaanku siduu badnaa horta imtixaan general ahaa imtixaanku wuxuu ahaa aniga ahaan markaan fikirkay ka hadlayo imtixaan fudud buu ahaa waxaa lagu galayay qayb research kamida iyo qayb ingiriisiga imtixaanka badankiisu wuxuu ahaa imtixaan aad u fudud oo qof walba jaacad ka soo baxay uu ka jawaabi karayo ardayda oo fara badnayd waxaan u rajaynayaa dhammaantood inay dee horta nasiibkuna qoran yahay qoraalkii Ilaahayna uu jiro qof walibana calafkiisa uu ka qaadi doono insha allah waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda inay guuleystayaasha hambalyeyn doonaan aniguna khayr baan rajaynayaa dhammaantood insha allah magacaygu waa Maxamuud Diri Yuusuf waxaan ka yimid gobolka mara saaxil ee magaalada Xisa Barbara waxaan saaka soo diyaar garoobay inaan imtixaanka ka qayb qaato oo aan ifan xataa haddana aan ka guuleysan waayo in aan ka qayb qaato heerka shaqo la'aanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ka qalinjabiyay jaamacadaha dalka. Runtii aad baan kaga mahadcelinayaa waxaan mahadcelinayaa
هيدا شغالها قدوميها شرماك مس شرماك يدمان انت كحيران هلودين ديسا وحن فرح سنة هينا الماتها قريب كلو أنا أما إلى هاي قسمه إن امتحانك أفرستو كنا هنوين إن كل إن شاء الله بإذن الله المجاعي مسلح عبد الرشيد عمر ولد هذا واحد كيم دي مجاعي بورا مقول كأفضل جرحان جامعة أمود الفرستك صباحي في كان صبر توا كمبيوتر ساينس ديبارتمنت بزنس اي تي waxa kamid ah ardayda maanta ee dhowr kun gaadhisay oo fadhiisatay imtixaankan imtixaanka waxa uu raakaa kulli arday kasta oo shahaado haysta wax soo barta fiil fiilkiisa laakiin kaliyata imtixaanka kuma koobnayn imtixaanku waa mid knowledge qofka oo isug raadsiday waayo imtixaanka laga qaaday gaar ahaan kulli da ICT ga wuxuu aha ku saleysan maths iyo wuxuu ka u badnaa luqada ingiriiska marka ninkii markii soo hore ahaa nin magaraas dadaalkiisu oo jaamacadda kaliyata ku koobnayay meel kale wax ka raadinay cilmigiisa aad u siyaadinay waxaan in maanta ka soo baxaya bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa maarig murid aadan waxaan ku sugan jaamacadda hargeysa waxaan kamid ahaa ardaydii maanta fariisay data collection ka imtixaanka loo galay hay'adda shaqaalaha ee kulanka ku qof gaar ahaan waxaan ka socday jaamacadda hargeysa qaybta looga imtixaanka waan galay guud ahaan imtixaanku wuxuu ahaa imtixaan aad iyo aad u degan oo loo karin fakatigaas ku badnaa su'aalahaas ku badnaa guud ahaan waxaan rajaynayaa imtixaanka baa la ka siisay markaas insha Allah ta'ala qofkii nasiib leh qudkiisa qadarkiisa ilaahay ugu talagalay soo baxaya kii kale waxa la leeyahay ku qanco idkii heshay kii hala uu helay kan ilaa leeyahay waxa uu taagan khibrad iyo experience uu tahay maana wixii dambe ayuu ogsoonanayaa hay'ad shaqalaha waxa maraynaya sida fiican uu kalshanaysay iyo dhaqsaha sameysay ayuu tan gashay inay wixii dambe soo baxa qofka siisa ay soo abaarto ay la soo hadasho waana maasintii gudahantii raad shaqalaha wa xariir koosaar star tv hargeysa